suuqa bakaaraha muguu ku ganacsan waayay dambiishiisi yartaa kusinta ku qaatay dubay la degay milyoneeraan ku samaysay dubay soomaali ah oo maanta joogo shirkadaheenna markii halkaan sharciyad lagu rajistar garay markii la waayay xagga cinto la geeyaa laga rajistar garay dubai waa wada degayn xarumay ku leeyihiin kambani soomaaliya ka jira oo significant oo macno leh oo aan dubay xafiis iyo xarun ku lahayn la joogo jaamacadaha dubai imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday soomaaliya dhigataa waa joognaa annaga waqtigeenna ciraaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad maadaama yar annahay dowladda imaaraadka carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku degoo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen waa joogaan maanta kow laba saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiirii injineera ah oo muxuu ah hilaalul axmar imaaraati iskuuleedka ee halkaan ku dhistay ay ku laheyd ka baxay dugsi sare uga baxay ee jaamacada inta tegay suudaan tegay ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka soomaalida daaweeye waayo isbitaalay fureen maalinka 3400 qof oo dadka soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo daawadana la siiyo inta visit loo qaado daawadiio free ana la siinayay xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen ay ku qalabeen ay ku hubeeyeen xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen qabyo waa weli waa taallaa ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa sacuudi arabiya waa tan maxaan ku yidhahdaa 5 million oo neef aan sheegay aan u iib geynay hooyada soomaalida ee baadiyaha degan ee muxuu ahay $50 oo muxuu ahay ay ka heshay waa kumanaan kuwa shaqaalaha ah muxuu ahay maanta noo hayo heshiisna la galay inay shaqaalo soomaaliyeed oo cusub qaadaan oy shaqo siiyaan inaa aniga carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilaysa ma arkin waxa la sheegaya waa huuhaa waxba kama jiraan wax ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan masar maantay joogtaa jaamacadaheeda aan dhiganaa ardadeenna military saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha masar ay ka soo baxeen oo militarigeena maanta qaarkood taliyaal ay ka yihiin xukumaan war dadka lagama abaal dhacbeenna lagama sheego brobagandana laguma furo eritrea maxay noo qabataa annaga maxaa rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha isaayas abawarki iyo dalkiisa eritrea soomaaliya maxay u tareen midowgii xakimta islaamiga markay carareen ee aresti magan geliyeen inay siiyeen meel inay war maanta yaa nala dhihin marka isaayas walaal oo saaxiib eritrea xabiib ah jabuuti ah cadow ah yaa nala dhihin jabuuti eritrea dhul jabuutileeda iyadoo haysato oo askar jabuutileeda ay ku maqan tahayo inaan annaga aan garab istaagno ay aheedaan dhinac marnay asaan aadnay ani maqa wax lan keeno maanta iyo shalay arborkana diyaarada looga daabulaayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku yidhahday loo sii quraayo gada loo sii wado eritrean ah iskool eritrea ee dhistay arka iyo isbitaal meel ay ka furta iyo m c h oo cunug lagu tallaalo war dadka soomaaliyeedow yaanan caqliga nalaga xadina indhihiina fay kala siiya